cunugtaa meel aan geeni male. Iidiin waa dhiban tahay madaxaan ay ka dhiban tahay saddex sano wax yara dhib sanadkii saddexaad haddaa lugta ay gelis lama sano uu go'di. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa u baahnahay inta wax waa kawaaya takhaatiir waa kawaaya wax ma qabi karni meehi aan geyn wax ma qabi karni meehi aan geyn wax ma qabi karni cunugtii wanaa xanuunsantaa khoor ma celinayso xaar ataa ma celinayso xaarka ataana warkaana ku wacnaa layidhi isbitaal anaka aan geyn ma leh maana oon geyni mal meela beri had lugtahay aan dhign oo macnaa meel aan geyni ma leh ma kasteen isbitaala xamar meel anaka aan geyni ma leh daa waa kawaani waxaa layidhi cunugtan wax ma ka qabi karni walaalahay ilmahay Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa i walaalahay madaxweynaha reeras wasaara maldhaha mooy waxaan ku codsanaa anaa aniga waa ku wax il qabtaan cunugtan lii wado lii geey meehi daawo oy ku macnaa ay keleys anaa lii geey xaaladeed waa ujeedii masaakiin aan nahay wax gacantaan ku jiro male intii walaalahay ee waxaan jeclahay oo macnaa dibidaha jiraa anaa oo wax ila qabtaan masaakiin aan nahay wax gacantaan ma ku jiro cunugtiisaanaan xanuunsataa waa tan aad arkoosii waay walaalayaaloo daawadeed wax ila soo qabta walaalayaaloo hunguri mani dhahay walaalayaaloo daawadeeda muxtaaj u ahay xaarkii waa iska socdaa qoorteeda saddex san waay sadaan waay waa ku dhigtoodi madaxiisaan waay intii walaalahay ah madaxweynaha reer wasaaraha intii walaalahay ah oo meel jirto ilmahay ah ehel wasiir waxaan jeclahay ana wax il qabtaan walaalahay lacag mahaasin masaakiin aan nahay buushaan ku dhex jirnaa ina wax nool qabta tomaniyoontee lama ruux waay tana saanagan khati adooyi waa masaakiin nin iska xamaalhayo oo inta ka horba anaa iska dhuuntii haddan as soo naqday buuqooda iyo kurbadood leh ahad as soo naqdays joogaa had xamara xaadir isku yahay masaakiin wax mahaas gaar gacanaa subaday intii walaalay waxaan ku codsanaa cunugtaan cunugtaan aligu soo daaway waneto waa 104 quraal ahaada cunugtaan daawadeed si wax la yeel lahay ilaahan ka sugaa adankaan iga sugaa walaalayaal wanii duceyna faataxaanay mara ma kaste adankaa walaalahay ah aberi intanay soo fadhiistay aad tuugtanii hayaa waxaa ii daran cunugtaan xaaladeeda beri wax ay ku kooban tahay cawadii muhurdees indhaa ma isaareys madaxaanay gedgedee khoor ma ceshahees sii lou dhalay ma soo fadhiisan mana fadhiisanees sadaan waay waa sadaan anuka u ahaan u celcelaheen waa waa celcelaheena xaarka waa socdaale xid ma leh xaarkiina ma joogsaa waxaa layidhi nambarkaan kuuntada ku wacan wan ku dhalatay lubiyiina jiisa waa sidaa way xaalkood lubahanta aad arkoosin waay xaalada dhan baktan aad arkoosin waay walaalayaaloo wax noolu qabta walaalayaaloo waani baryaa daawo inta mataa laakiin xagga dibidaha nuu dadaal aanuu fiican daawadeed wax la cun horta ilaaha qabo daawadeed aanuu daran daawadeed wax noolu qabta daawadeed wax nool qabta intay walaalahay nambarkii waxa waaye furaha shan nambarkeeya furaha shan 61 76 89 furaha shan 61 76 89 tacaliso waa ku salaan salaan ma rabee aawe lacagtii biilkii maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaraye maanta haddaad lacag hayn argaagi dhaafi معقول ما الحمد لله ما عاد سكلي يسر الله إذا يسوع عن أشياء هلا هاي جوا هوا إلا بدنا كنت توسي شافتان وكان ربان مرك حوا يدل قام بار بار هلا نقول هاي ما كل ما هاي جايب أخبار فرح الله أنكو هاي هذه ترى عنا أخبار فرح الله أنكو هاي يشك هذا ايه ما هو حرت ورا عن ضاعوا اخبارته فرح حد لك وش وش او كوغوليس سامتا انها وحن كوغوليس انا اويا اي بس دمر دم ما برنيس وبجا جا كوغوليس طول ما انا كنت عين دم دم ما برنيس كنت حد دك بعد دغان كنت دغان بجا لا حتى ان كان لسا عليها هي هي فرح حد ايش انا وحن كوغوليستي 10 غران او ذهب والله با والله با والله shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso macaamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, Bajaj lacag iyo hadiyado kale badan.